tawdii halku soo dhawaada saxaafiga filim journal wala baydin soo gudbisa dhacdooyinka iyo sheekooyinka aadka u xiisaha badan ee aanu ku soo qaadanno aktarada ka tirsan shirkadda Bollywood ka ee dalkaasi Hindiya barnaamijkan waxaanu kaga hadlaynaa labada jilaa ee caanka ahaa ee Suzanne Khan iyo sayid hore ee Hilary Duration maxay tahay sababta ay ku kala tageen ama ba furriinkooda maxaa sababay labadan jilaa ee muddada dheerka isqabay ee wada deganaa 17 sano muddada gaaraysa labada caruurtan ay isu dhalay ugu dambeyn waxa uu ku soo dhamaaday noloshoodii kala tag iyo furriin sanadku markuu ahaa 2014 hadaba taa wadiyaal barnaamijka waxaynu ku faaqideynaa xaqiiqda dhabta iyo waxa ka dambeeya furriinka labadan lamaane sida la wada ogsoon yahay atriishada aanay raadada aktarka caanka ee Hilary Duration iyo xaaskiisa Suzanne Khan waxa ay ku noolaayeen nolol farxadeed waxaana u joogay laba caruur ah oo ay aad u jecel yihiin waxa lagu tilmaamay jiray labadan lamaane inay yihiin laba lamaane oo dhibka iyo dheefta wada qaybsada Suzanne Khan xilli kasta ay garab istaagto sayidkeeda Hilary Duration balse ugu dambeyn waxa dhacday in ay Suzanne Khan dalbato furriin ay ku codsatay inuu ninkeeda furo arrintaasi waxa ay ku adkaatay jilaagan iyo xaalka reerka uu ka soo jeeday Duration iyo sababta keentay in ay dalbato furriin hayeeshee mar la weydiiyey Rakesh Roshan oo aabaha dhalay Hilary Duration furriinka wiilkiisa iyo gabadha uu sadduku ahaa ee Suzanne Khan waxa sababay waxa uu ku jawaabay wiilkaygu ma ahan caruur waa nin weyn waxa uu xun iyo waxa uusan waa u yaqaanaa waxa ila tahay tallaabada uu qaaday inuusan ku qaldanin halkaa ayuu kaga aamusay laakiin dhanka kale mar la weydiiyey Sanjay Khan oo ah aabaha dhalay Suzanne Khan waxa uu ku jawaabay waxa ay ila tahay go'aanka ay qaateen buu yiri Suzanne iyo Heritage inuu yahay mid saxan waxaana haboon buu yiri dadka haday ay wada noolaan waayaan in ay bannaanka kala joogaan wuxuu yiri wax dhibaato ah tan kama dhex taagna caruurtoodana meeshay rabaan ayay ku noolaan karaan oo taasina muran kama taagna waxa uu yiri gabadheeda Suzanne hanti u gooniya iyo shirkad ayada u gaara ayay leedahay oo haatan hanti isaga jirta buu yiri ayada iyo Hilary Duration haba yaraatay ma jiraan waxaana ila haboon inay haatan sida ay ku nool yihiin ay ku sii noolaadaan hadaba intaasi markii ay qoysaskii ka soo kala jeedeen labadan kala tagay maxay tahay sababta dhabta ee isku dirtay hadaba saxaafaddu waxyaabo badan ayay qortay qaladka ma waxa iska leh jilaagan da'da yar ee Hilary Duration mise Suzanne Khan aynu ka hormarnay Hilary Duration Hilary Duration waxaa la sheegay in uu si xiriir hoosaada uu ula sameeyey gabadha uu haatan qabo aktarka caanka ee Saif Cali Khan ee Kareena Kapoor halkaasina ay hinaas ama masayr ka qaaday Suzanne Khan hayeeshee ugu dambeyn waxaaba guursaday Kareena Kapoor jilaaga caanka ee haatan qaba haddana maxaa ay tahay sababta ka dambeysa amaba eeday ansaari karno jilaagan da'da yar haddana waxaa lagu eedeeyay inuu xiriir hoose la sameeyey Kangana Renat oo ahayd gabadha ay ugu dambeyn isku dhaceen hawadan ay isu mariyeen aflagaadada badan oo ay kaga shakisay Suzanne Khan hayeeshee wararkaasi waxay ahaayeen kuwa ku turikuteena iyo shaki aanan xaqiiqo loo haynin hayeeshee haddii aan tuhunkaasi halkaasi kaga gudubno jilaaga Hilary Duration haddaba dhanka Suzanne Khan eed ma leedahay amaba ma la oran karaa waxbay kulahayd eeda iyo kala tageenka reerkan muddada dheer wada joogay su'aashu waxay tahay haa oo waxaa la xaqiijiyey in Hilary Duration laftiisa uu shaki amaba tuhun ka qaaday jilaaga kale ee Arjun Rampal amaba Soomaalida u taqaano Gorof jilaagan ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu aad ay isugu dhawaayeen iyada iyo Suzanne Khan hayeeshee isu dhawaanshaha Rampal Arjun Rampal iyo Suzanne waxaa mar su'aalo laga weydiiyey Arjun Rampal kala tagoodii kadib waxa ay saxaafaddu weydiisay Arjun Rampal bal in uu wax ka sheego xiriirka isaga iyo Suzanne ka dhexeeya Arjun Rampal waxa uu yiri markii uu khilaafka soo kala dhexgalay buu yiri labadan lamaane ee muddada wada jooga ayaan waxaan damcay buu yiri in aan dhexdooda waan dhigo sidaas ayaana la igu arkay buu yiri aniga oo aalaaba la socda amaba la sheekaysanaya Suzanne Khan ee horey wax xiriir haba yaraatay inagama dhexaynin waxaan meesha u joogay buu yiri kaliya waan hayeeshee saxaafaddu markii ay ku adkaysay Arjun Rampal waxa uu yiri anigu waxaan ahay nin xaasla caruurna waan leeyahay maahi buu yiri nin ciyaar suuqa hayeeshee saxaafaddu waxa ay sheegtay inay aad isugu dhow yihiin Suzanne iyo Arjun Rampal siday doontaba ha ahaatee ugu dambeyn waxaa dhacday in kala tagoodii kadib
أخبرتي ستويتر كا هيرتك روشيان وصور ديجي قفتي عن مدة وذا جاء عن وذا نولين عرورتنا عن سودانلي وعن جعلا إن لوشا إنت إقدمن عن وذا نولانو نيادة أي إقجبسي هذا الكاسي مركو برتي ستويتر كا صور ديجي هارين تاسي مركو برتي ستويتر كا صور ديجي وحا أي سوزانا خان كا جوابتي وحا هبون بيتر دادكو هدهي كالاتاقان إن أي سين نبدا ايكو كلا جوغان بيتري لغمان ايابا بيتري انان انيقا عرور جليح اما جحنجه ان ديب اوكو قادة بيتري هيريتك هيريتك عرور بان سو دالني كليه واحان نقا دحيه واحاي تا عرور تاسي سيدي ان نولول واناكسن ايا مستقبل واناكسن او سمعي لها ان تاسويح ان هاين بيتري انان ديار او احاي ايان عدين ايا بيتري هاي ايشي ارين تاسي داد بدن ايا كجوابي بادا قو عرور دي تاقيريال بدن او هيريتك روشيان إسكالها أيا وحا أي أغو جوابين ما داما قفتان أي كلاد تتاقين ما هين إنو برتيسو تويترك على عالنو عاسو قلا أغو سوخرو هايشي أرين تاسي وحا كهاللي نينكا توون كوين لغو قبي إيه أرجون رابال إساقو أو شيغي ما وحا أو ربابو يري سنباتي أمبا ويجو عصب إنو كديار سدو قفتي أي كلاد تاقين لغاما يابو يري قفتاسي إني سي سهلا كسو نقطو او اي ديب اولو هشوشتو اما اولو ميدودو هيريتك روشيان ارين تاسي وحا اي صحافة دو شاكتاي ان او ارجون رابال لوك اما بسامين كلها كالتا جيلا بدان لاماني تاو ديال برامشكا اي نو كسو خادان اني سبب تي كدن بيسي ان اي كالتا جيلا بدان لاماني اي مدودا آدكا او در ودا دقنا اي هيريتك روشيان اي زوزانا خان او لبا عرورا اسو دالي وحانا برامج كاد كداواني سين داوضا يال صحابي فيلم الجنال او اهلا بإذن سوقود بسادع دوين كاد كو حيسا هابدان اي اي نكو سوقا دانا جلاياشا بوليوود كالكاسي هندية هموغانينا اينا سبسكرايب ترادان صحابي فيلم سيادولا سعطان برامج دا كباحا جنال كان فكر كيننا وحادين وغور غيبي كرتان غيب تكو منتس كايسا صحابي فيلم سينكو اسكو دوبانو ابادا صحابي نوحينو دين كاكتكينا انتينو دبتن بوكل مينو سيدا ايو نبت